kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya taliska ciidanka xogga dalka ayaa soo bandhigay rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaramada midoobay wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay isugtaga Imaaraadka Carabta gudiyada doorashooyinka Soomaaliland iyo Galmudug ayaa soo wareejiyay xildhibaanada cusub ee la doortay ciidamada maamulka Puntland ayaa qabtay doonyo si sharci darro ah uga kulumaysanaya xeebaha Puntland guud ahaan warkaad kala socoteen TV-ga wadaag waa naga inta